باسبورك سوماليا ما قلت وحن كدق ايربوت كاعدن عدي انو علامه دي سي تمر خاتنا كايدي واي قورته ايغلا لادان سياسيين تلدي لو ديده يها الى مقدسه تغا وحي اها سياسيين قرنكا كشقينيا يا انو لكن تي فرينتي قرنكا سيدي على كي جمهوريه سوماليا لان بان سيدي سومال مره هو وح ويان وا دلاشو دتكنا اسغو او كلا قبيله ابو كلا دولدو نكون كرا عربت هو ادوغتا ان دوري 20 دولدو تاي وانا ضد اسكو يسيرو اسكو قبيله لكن انا قرنك الصومال لا بارو شقيني استانتي قرنك الصومال لا بان مقدش جيي استانتي قرنك الصومال لا بان قال كعجي مركان جيي عبد واق بان جيي ميل كاستو او لوغه دبالدغي مانتا ابوان كوچاري او كميدا سياسيينتا سوماليلان او مودوينكي او دنبيي كو مقنا دلكا سوماليا او كو سو غودلابتاي دلكا سوماليلان ايا ورفيدينادا سوماليلان waxay weydiyeen su'aalo kala duwan oo ku saabsan safarkiisa ugu maqnaa dalka Soomaaliya asagoo su'aalaha si ka jawaabaya waxa uu yiri Soomaalkaygii Muqdisho aan tagay wuxuu daarnaa in dabaaldegii goon isutaaga Soomaaliland ee 17 May ee sida daawanayseen ba caalamka oo dhan laga qabtay marka laga reebo Israa'iil aan siyaasiinta deeka mamnuucay waa kuwa qaranka ka shaqeynayaa oo qarankan ka shaqeynayay qor qarankan u shaqeynayay ee 18 May ban xaflada ku soo qabtay magaalada Muqdisho aan sida ala socotaan bade dul badan baa lagu qabanayay xaflada oo caalamka oo dhan baa xaflada 18 May lagu qabanayay Muqdishona waa dal ay madrisnahay jamhuuriyadda Soomaaliya waa in walaalnahay waxba kama duwana xaflada lagu qabanayay Nairobi iyo Mareykanka lagu qabanayay Tamuuso lagu qabtay wax laala wax difference soo dhixiya ma jiraan qarankan loo wada shaqeynayay aan hadii aad la aan 18 May meel kasta waa lagu qabtaa meel walbana waxa ka qayb galayay dad ilid oo reer Soomaaliland oo qaranka u shaqeynaya baa ka qayb galay xafladda aniguna kuwa soo kamid ahaa siyaasiinta la di loo diiday yahay inay muqdisho tagaan waxay ahaayeen siyaasiinta qaranka ka shaqeynaya ee anigu laakiin tii farriintii qarankan sidii calankii jamhuuriyadda Soomaaliland baan sidii 18 May baan may xukuumadda imay dirina waxa i diray meel kasta madaxda Soomaaliland Mareykan iyo Nairobi iyo Jarmal meel walba madaxda Soomaaliland ee qaranka u shaqeynaysa xafladaha dabaaldegga 18 May si uga qayb galay anigu wafti baan ahaa ka tagay magaalada Hargeysa Soomaaliland ka tagay Muqdisho tagay calamada Soomaaliland sidii iyo astaanta Soomaaliland sidii aan u tagay Muqdisho in uu ka qabto xafladii 18 May oo qaranka u shaqeynaya baan ahaa laakiin kuwa aad sheegaysay mamnuuca ka ah haddii 18 May baa lagu qaban jiray Muqdisho xol lagu qajinay aqal weyn baa lagu qaban jiray beertii nabada ayaan 20,000 qof isugu soo saaray waan uga dabaaldegnay jamhuuriyadda Soomaaliya magacidaan kulanay ma jirto laakiin waxaan la kulmay oo aan saarnay madaxdii dhaqanka aan saarnay malaaqiyadii ismadii aan dadkii magaranaysa shacabkii Muqdisho dad ummadii irr Soomaale oo halka ku diyaarsan ayaan u tagnay kuwaasaan farxadda iyo dabaaldegga sidee tuu ka miir Soomaal markii hore wax weeyaan waa dhalasho dadkuna isaga oo kala qabiila ama kala dowlad noqon kara carabta waa ogtahay in dhowr iyo 20 dowlad oo tahay waana dad isku isiro isku qabiila inaguna di aynu nahay jamhuuriyadda Soomaaliland jamhuuriyadda Soomaaliya jamhuuriyadda Jabuuti jamhuuriyadda Soomaaliland waxa weeyaan intaba in Soomaali uu degay waana ka madax waxa ku soo beegay horeba uu degana waligaa uu jirtay laakiin maanta waxa weeyaan shacabka in Soomaali ee Muqdisho jooga iyo ka Jabuuti jooga iyo ka Soomaaliland joogaaba waxay fahansan yihiin fahmeen in dad isku isreeyeen iyagoo isku isiro isku qabiilana ay kala noqon karaan kala dowlado laakiin aanu qaranka Soomaaliland baan u shaqeynayay astaanti qaranka Soomaaliland baan Muqdisho geeyay astaanti qaranka Soomaaliland baan gaalka cageeyay markaan geeyay cabdi waaq baan geeyay meel kasta oo looga dabaaldegay maanta oo jamhuuriyadda Soomaaliya ka mid ah oo 18 meel looga dabaaldegay baan astaanti qaranka geeyay qarankan aanu u shaqeynayay ururkan ka tirsanahay gudoomiye ku xigeen baan ka ahay ururka siyaasiga ee leedahay waa bari xukuumadana waxaanu ka wada shaqeynaynaa dad qaranka qaranka waa la wada shaqeynayaa ama mucaarad ah ama muhaafid ah ama urur ah ama shakhsi ah ama shicib ah qaranka Soomaaliland waa la wada shaqeynayaa maantana waa ogtiin qarankan waa lagu soo duulay duulaan baa lagu soo qaaday hadii aan dawladda la isbarbar taagin muhaafid iyo mucaarad ba oo aan dhinac loo wada jeesan de waxa weeyaan qaranku way naga dumayaa taa waxba kama jiraan waxa weeyaan in qaranka uu shaqeynayay oo aan qaranka astaantiisa qaaday oo aan irbuudka Hargeysa 14 kartoon oo istaanta Soomaaliland ka raray oo aan meel walba geeyay Soomaaliland oo dhan oo baasaboorka Soomaaliland baan ku tagay waxaan ka degay irbuudka aadan hadii anigu calaamadaydi si tamar khaatina aan ka ahaydeen oo ay qoorta iga laalaadaan oo koofiyadii si 18 May baan ka degay Abila Ahmed Diriye telefishinka CBA magaalada Hargeysa واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سماح ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم
toban dollar baad ku shuban kartaa shan baad ku shuban kartaa shan iyo toban baad ku shuban kartaa labaatan baad ku shuban kartaa